ergada shirweynaha kulmiye ayaa u doortay Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo gudoomiyaha kulmiye 5 sano ee soo socda. Cod aqlabiyeed ah ayaa lagu ogolaaday in madaxweynaha Soomaaliland mudada Muuse Biixi Cabdi uu noqdo gudoomiyaha 5 sano ee soo socda xagii doona xisbiga talada haya kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed ayaa isagana loo doortay gudoomiyaha xigeenka koowaad, halka Axmed Cabdi Dheerana loo doortay gudoomiyaha xigeenka labaad. Xuseen Aadan Cadde ayaa gudoomiyaha xigeenka saddexaad loo doortay. Maxamed Xasan Saajin ayaa loo doortay gudoomiyaha xigeenka afraad. Waynu gudageli doonaa gudoomiyaha xisbiga. Waxay isu soo sharaxay gudoomiyihii hore ee xisbiga, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa cidda ogol inuu 5 sannadood ee soo socda gudoomiyaha xisbiga ahaado mudane Muuse Biixi Cabdi gacanta taagto. Waa unanimous weeye 5 sannadood ee soo socda gudoomiyaha xisbiga waxaa ah mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee xisbiga waxa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey gudoomiyaha kuxigeenkii hore ee koowaad mudane wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin cidda ogol inuu 5 sannadood ee soo socda noqdo gudoomiye kuxigeenka koowaad ee xisbiga gacanta taagto. Waayay dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Gudoomiye kuxigeenka labaad waxa uu sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere. Waayahay fadhiista, isaguna waa unanimous weeye. Gudoomiye kuxigeenka saddexaad waxa uu sharaxan mudane Xuseen Aadan Cadde horena xilkan u hayay gacanta la taagay. Waayahay fadhiista. Waa sidoo kale isna gudoomiye kuxigeenka afraad waxa uu sharaxan oo aan cidi la sharaxnayn mudane wasiir Maxamed Xasan Saacad Saajin gacanta loo taago. Waaye gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday masgudoomiye ku-xigeenadii xisbiga laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 5-tii bisha. Xisbiga kulmiye wuxuu yeeshay maamul 5 sannadood cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan halkaa fadhiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyay in aanu mar dambe isu soo taagi doonin gudoomiyenimada xisbiga talada dalka ee kulmiye. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in isaga oo aan tartamayn oo odayaasha xisbiga ka mid ah uu ka soo qaybgali doono shirarka dambe ee xisbiga kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadalkaasi ka jeediyey kadib markii loo doortay gudoomiyaha xisbiga talada haya ee kulmiye. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta waxay ila tahay shalay baan u hadlay sidii maxaan ku raahdaa dadkii hore ee aad u hadli jiray oo dheereeyo maanta kelmad ma hadda qumaan u kacay. Anoo ka wakiila gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulsho weynta kulmiye oo muddo 18 sano aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo gudoomiyahooda intayda badani oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xilka xisbiga. Maantana xilka culusna saaray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana karaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen,
waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageeradeena ag joogtaan haddaanu qaldanana saxdaanuna qabataan annaguna aan adduun qabsoonno saasaynu xisbiga ku wadaynaa hawshiisa qodobka labaad kulmiga waa xisbi ballaaran waxaa kaloo nala qabanaysaan xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo layskaga hor imanayo ra'yi kala duwan la midaynayo waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bata inay u dulqaadato oo u hoggaansato kulmiyo bedelkiisu halkuu maray haddii kale kulmiyo dhaba maaha hadduu ka xanaaqo codka waa layga batay oo ka dudo kulmiyo dhaba maaha annaga haddii uu wax naga tirsadana wuxuu leeyahay golihii dhexe mustanbeedkiisii taageerayaashii intuba ciddii wax qoosata inaynu waarino oonu iswadanno ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba inay xeernu ahaato xisbiga in laysku wado uu sidaa haduu qaranka ku hogaamiyo oo ogaadaan taageerayaasha kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqliibada ku yidhi ina hogaami xisbiyadii koroo jooga iyagoo qarankan u tulaaya inaynu taa ilaalinaaba waajib oo la xusuusnaado mar waan ku dardaarmaya waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka afar iyo tobnaad xeerka afar iyo tobnaad iyo xeerka xisbiguba dhisayaan inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee lay dooran lahaa aan isu taagi lahaa gudoomiyaha kulmiya labadiiba waa la igu doortay waanan isu taagay waxaa hubaalaa haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono taasina waa caddahay xisbiga guul baan u rajaynayaa iswadashaan u rajaynayaa qaranku kalsoonidiina siiye inay sii kordha mooye inaanay hoosu dhicin baan rajaynayaa intaa xisbiga laga arkaan ayaa rajaynayaa cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxay noo baahan nahay inaan iswadanno isu waarino kala garabsanno duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay intaasaynu soo marray xisbigu waa waaye arag taasina waan ku dardaarmayaa aad iyo aad baa mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu madaxweynaha afraad ee xisbiga kulmiye ayaa si habsami leh uga socda magaalada hargeysa iyadoo ergooyinkuna ay ku sagan yihiin hoolka loogu talagalay shirkaasi waxaana maanta ay si rasmiya u doorteen hoggaanka hagi doonaa shanta sanno ee soo socda shirkan ayaa la filayaa in maalinimada berriya uu ku soo gabagaboobo magaalada hargeysa